shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee qurba joogta Hirshabelle ayaa maanta ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar inta shirka uu socday ayaa la isku weydaarsaday aragtiyada bulshada Hirshabelle ay ka qabaan sida qurba joogta Soomaaliyeed ee Hirshabelle maalgashi ay ugu sameysan lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah deegaano rabbi uu ku manaystay kheyraadka noocidiisa kala duwan gudoomiyaha ku xeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha ku xeenka dib u heshiisinta ayaa si wada jir ah kaga hadlay shirka sidaad ka warqabtaa maanta waxa halkaas soo nimid wada tashi laga tashanayo sida maalgashi iyo horumarin lagu sameyn lahaa guud ahaan wadanka oo dhan gaar ahaan state-keena ee Hirshabelle waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta ee maanta wax ka qabanaysa xaqiiqdii waa arrin aad muhiim u ah barnaamijka wadatashi ee maalgashiga ay halkan looga hadlayo sidaad ogtihiin Hirshabelle waxay leedahay meelo fara badan ee u baahan in la maalgashto la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya isla markaana qayb ka ah mas'uuliyiinta soo agaasintay shirkan ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxaan u nimi dowlad goboleedka Hirshabelle sidii aan u tagnay dowlad goboleedka South West Galmudug Jubaland iyo Puntland sidaan oo kale ugu tagnay wada tashi ku saabsan iyadoo la qorayo siyaasad qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed macnaheedu ugu dambeeya wuxuu noqon karaa ama la dhigi karaa sidii Soomaaliya ay wax ula qabsan lahayd ama ay uga faa'iideysan lahayd xirfadleyda hantileyda iyo aqoonyahanka ka maqan ee Soomaaliyeed la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirsaaq Bood ayaa bulshada iyo guud ahaan ka qaybgalayaasha ugu baaqay in waxyaabaha u baahan maalgashi in lagu sameysto ay u bidhaamiyaan qurba joogta Soomaaliyeed waxaa la rabaa meeshaan marka maanta ama policygan waxaa loola dalinayaa sharciyan qurba joogtana waxaa loola dalinayaa waxa annaguna inaan ka faa'iideysano Soomaaliya ahaan iyo Hirshabelle gaar ahaan in laga faa'iideysto kapitaalka ay hayaan kaasoo laba dhinac ah haddii maalgashi ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd xirfadaha ay leeyihiin oo aan u baahanahay gaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in qurbi joogta loo bidhaamiyo waxyaabaha ay maalgashi ay kaga sameysan karaan deegaanada Hirshabelle waxaan leenahay kheyraad aad iyo aad u fara badan Hirshabelle waxaa ka mid ah dadka bini'aadamka wuxuu ka mid yahay kheyraadka ugu muhiimsan ee u baahan in laga faa'iideysto waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool Hirshabelle ilaa 5 milyan marka shirkaddii markaa timaada ee wax yaroo soo saara samaysata halkii uu iibgeyn lahayd iyo dadka ka iibsan lahaa haddii tiradoodu 5 milyan ay gaarayaan waxaan filayaa inuu helayo faa'iido fara badan waxaa ka mid ah oo Hirshabelle u baahan in laga faa'iideysto xoolaha Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed Jowhar